السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولالهي أن أديات كجعلة ما شاء الله وايد السلام أي ستهين نوحان كيني قوياشان ويالان قوياشان لبدبق أهايين وهذا كور إيمان جرين قدود كي لكن سمالها لسعوشي وناكسن هذا دي وعو سبتا يمر كور سبسكرايب ده كان باليل كتابو سيوح والبوع سب دوغهشو إن شاء الله. ولالهي أن أديات كجعلة ما شاء الله قوياشان سيدا قرحة بضان ولا يا بني فيديو عطسان كان هاب قف عليه كي قبطه هرقبنا ماله ما قانو وامر الله ما شاء الله ولا له انا ادي اتوجع له واوجدين قيا شان كلا رضن كيالان كلا رضن ايا كيالو سفي عن وفيري وكاسا انا سفي عن مصوصان افر بركنو لي هي جو اول با افر بركنو لي افر كلا رانا كتالو ما شاء الله marka waa kuwi bari goor aan keen jir oo guduudkii iyo lahayeen waa taqaan hada kala radaan aan ka keenay marka trip horna way ka yar qisan yi trip kora tuulibo inkastoo kuwa sacbaal intay yaalay markii dambe way dhamaadeen haddana gabdhii waxa u maleysaa inay weydiiskooda u soo batay waayo wixii markii maxaa la jiraa adag keen waa ku weydiinayaa marka keentad ku weydiinayaan marka ciidiya soo gashay insha Allah ninka awood yaalla awood dalay uu idmo uu gaarsiiyo ninku Ilaahay gaarsiiyo kale oo calaf u yeesho goyaashan hadii laga dhameysto hay calaf malihida uma leenaya waa u jeedaan kalaradan waaye aadi aadku u qurux badan masha Allah walaalahay aan aadi aadku jeclahay ciid u sii diyaar garow birigi hore ta marka idin bilaabay aniga awoogay ilmahi wixba isla wada xanuunsadeen marka businesska iyo shaqadana waxaa ducada ka muhiimsan qofka waalidkiisa jecel mar walba hormar ayuu gaarayaa oo na duceysan marka maasha Allah waa ka sawalaalahay waa u jeedaan maadaama aan soonki ciidi intaa idin bilaabay ka mashquulay hadda laakiinse isbeddel weyn iyo guri isbeddel weyn waa soo socdaa ama lijin musuu soo socdaa wadadu kusoo jira waana ka heli doontiin insha Allah marka goyaashan iyaga kusan ku dhaafin goyaashan afar kalar waysaan u qurux badan yihiin laba dabaqna waaye waa arkeysiin ciidda marka idinka maalin walba guduud ma ahan kalaradan kala tana kabardoon guriga hadda marka hore aad ka wada dhigaysa maaruun maanta kalarada bedel dooqi aad ka hesho meeshaan kala bax waa kana waa ujeedin hadii laga dhameystahay wax almaas ma eedaysid waa ka salaaba dabaqo is dul saaran waa maasha Allah afar barkin ay ku wataan inaba caadi ma ahan trip koorna waxa u maleysa inay ka yara raqiisan yihiin waana maradoodana way jilacsan tahay inaba caadi ma ahan kullaybo waa ku kaade anigu trip koora kalar kalan ka qaata trip kaana maxay i diidayahay yaa aniga ma nafleeya ahmo hoo markaas waa kaasa yaa marka waxaan ilaahay walaalahay kalarka kale tana waa kana kana umalaysa inaa xoogaa maxaa dhig jira cabaaran ku dulhay video ugu yaa maxaa dhig jira meel kale iga galan faandi inuu ka baxana wuu diiday duqadkeeda yeesh laakiin kuwa kale ku soo xigay malaha walaalahay aan aad iyo aad ku jeclahay maasha Allah aadi aad aan idin jeclahay wax walba quruxsan wixii isha qabato waa idin la jeclahay xajiga indhaha la tiro indhaha ma aragtay indhaha la tiro guriga Soomaali hadaane qaxwi iyo maaruun leh ku oranay kalarada kala torta tiibka aan fiirno tiibkan ma aragtay la isku dayo aniga tiibkan dhowr kalar aan idin soo wadaa fadhigii oo kalar kale tahay jiifkii oo kalar kale tahay oo laakiin sarirta caasha dheer ma la bedelay iyadoo waan ku dhaartaa ma fahanteen laakiin go iyo design-ka guriga laga bedelayaa oo kaliye maadaama ciid ay soo gashay insha Allah wax ka hara iska yar ninkii oo maxaa la jiray nasiib la waa u gaari doonaa ninkii kale tana waa kaasa marka u jeedaan goyaashaanay taa rooski ah gabaran garnaa xid marka video soo gashay maxaa ku faacda aniga ma ahan si aad xunaa dhufli isiina baa halka ay u dhijina bismillaahir rahmaanir rahiim marka walaalahayga waa kana dooqana waa u jeedaan dooqba dooq ka daran go'ani aan keeno qurux qurux laan looga tago waligeed balama sheegin maasha Allah waana u jeediin hayaa lagaaga hormarin waa kana walaalahayga afar kala raaki imaatay kubi hadda shindaro shindarooda lahaayeen calaf u yeelan waayeen way dhamaadeen wayna yaraayeen marka goyaasha qaarkooda nu soo gudbinin ee kastamkayga waayo dadka haday ku bartaan ee guruhu kugu imaadaan qof walba wuxuu ka helo qaadanaa soomaa mastimaayana video intan soo duwo mar walba soo geliyo marka maxaa dhihi jiray badanaana ma u sheegiyo waayo dadkayga kale waxaan jeclahay iga laftirkooda oo igu xiran oo gurigayga garanayn oona magaaladii ka fog inaa wax helaan aan jeclahay soomaahan laakiin dhibka waxay tahay mar walba nasiib waxaa u yeesho gabdhaha waxay sameynayaan oo iska soo duldhacayaan alaabtii oo taalo horley usii qaadanaya alaabtooda ma aho marka waxyaala qaar waxaa jirto aan videogooda soo gelin ina arkin laakiin hadda kadib waxaa waaye in albaabka saddex qufula saara marka idin soo duubo kadib ma aragtay markaas ka furaa waxaas kaftan lee waaye
walaalahay macaan maxaadhihi jir laba dabaq waaye go'yaashaaneyto waa go'yaasha quruxda badnaa oo baabolkii adduunka lahaa waaye inaba caadi ma ahan way qurux badan yihiin waa mara jilacsan oo macaan waaye marka waa ujeedaa sisay u qurux badan tahay markay sariirta la saaro hadda ka horna dhowr laba jeer oo kale hadda ka hor keenay oo ay dhammaadeen haddana waa kuwanaa walaalahay macaan mar dhow go'yaashaan ma keenin laakiin hadda waa kana nasiibaa u yeelateen marka nasiibkaada waxaan ku leeyahay nasiibkaada kuma gabee adiga ha isgabin waa kaasaa walaashay macaan waa kaasaa afar barkinuu leeyahay inaba caadi ma ahan afar kalarna waaye guriga intaa hadda maxaa dhihi jiray sii dhowda hore hadda ka horna waa idinkuu sheegay maadaama maxaa dhihi jiray ee mashquul iyo awoowahay macaan uu joogay aana awowgay ka mashquuli karin oo asaga uu iiga daran yahay bisineska waayo waa waalidkayga waa hooyaday waalidkeeda waayo asaga maxaa dhihi jiray ilaahay ka soko asaga hadduusan hooyaday dhalan anima wali dhal lahayn maho marka walaalahay waa kasaa waa ujeediin alxamdulilaah ilaahay waa noo nimceeye inta xanuunsan ilaahay maxaa la jira xanuunka ka dulqaado inta dhiban gabdhaha soomaaliyeed ilaahay rag iyo dumarba inta dhiban ilaahay ka dulqaado inta caafimaadka qabtan ilaahay u siyaadiyo insha allah inta owlaadlana owlaad haysatan owlaad saalixiin allah oga dhigo inta owlaad haysan owlaad saalixi oo kheyr qabta ilaahay ha siiyo waayo in laysu duceeye way fiican tahay samada mar walba way furan tahay ilaahayna uu ka aqbalaya markaad duceysanaysana keligaa lama duceysta ducada keligaa laskuma koobo mar walba aad duceysanaysa ummadda waa loo duceeyaa marka ducada faraha badanna waa lagu bulaalaa waana lagu barwaaqoobaa maasha allah qofki ilaahay tala saarto wuxuu weynaaya ma jirto marka daab ilaahay tala saaratid wuxuu ilaahay maxaa dhihi jiray agtiisa waxba kama weynaysid alxamdulilaah ilaaha mahadda iskale ilaahan ku xamdinaynaa ku shukrinaynaa ilaahay awooda leh afarte maxaa dhihi jiray lixdeeda nexaadna siiyey haddana maxaa dhihi jiray irsaaqadii owlaadta kuugu sii daray alxamdulilaah dheh ilaahay maxaa dhihi jiray intaa haysanin ilaahay ha siiyo xaasid lama noqdo maasha allah walaalahay waa kana kana pinki waay waa ujeediin waa idin jeclahay qalbi furan gacmo furan iigu soo dhawaada dadkayga hore sii joogoon aadka u jeclaa inta cusuba hadda maalin walba aan arkaayo maasha allah walaalaa laga helaa walaalkaadaa laga helaa subscribe iyo like iyo share iyo comment inuu kuu dhaho marka walaalahay waan idin jecla sidaa ii jeceshihiin maadaama aan hooyo ahay aan mashquul badan ahay youtube keli ma aha shaqadayda waa mashquulsanahay hooyaan ahay wax walbaa iska dhici karo marka markaa iweysiina yaa laysu qabanin hee maasha allah mar baan kasoo badbadan doonaa insha allah markay owlaada noo koraan ma aragta ahey marka la qalajista ma dhihi jirno maasha allah walaalaheega waa ujeediin aan aad iyo aad u jeclahay waa kana afartan kalar waayey afartan kalar waaye marka kalarkan waa kalarkii saddexaad pinkiga eh inaba caadi ma aha awrosaa la dhaha go'yaasha ubax ubaxaa la dhahaa aaday u qurux badan yihiin ubax kala maraadinaysa sarirtan ku daadinaysa inaba caadi ma ahan marka wixii hore lagugu barta iska bedel gabar yahay isgeeji isqurxi gabar turko waaye gurina haddii ahaad maxaa la dhihi jiray waxba qumaydu ku yaan hataa haddaa gogoshid wuu qurux badnaanaya guri walba gobolkuu ku qurux badan yahay marka waa ujeedaan maasha allah inaba caadi ma ahan waa arkaysaan go-aan waa gu-ii saddexaad afaraadkiina waa kana maxaan sugaysiin hee waxaan sugaaba oo koolkiina ciidda hal mar guriga ha kusoo wada boodin horaa idin kugu sheega halkaan go sii gada meel sii dhigo halkaan rog sii gada meel sii dhigo waa haddaa awoodid haddaada awoodin garoogaada sii dhaqo sii xarayso ha kuu huuro go-aada hore sii dhaqo xaree ha kuu huuro waa gabdhaha haysanin gabdhaha haystaana mid walba waxabad sii gado sii dhigo waayo waxaa jirto hal maalin wax laguma wada qaban karo ilmo ma arad bixinay adima is arad bixinay guri ma arad bixinaysaa waaye gurigiina martiyuu leeyaho waa inaa iska giiji sidoo meel qurux badan in lagugu soo booqdo aaday aaday u fiican tahay intaasna waa dhiirigelinta iiga barteen weyna soo socota insha allah wixii beri ka bilowdo ya walaalahaygiyo maxaa idin dhahay hade halala maxaa la jira liketa laigu saacideeyo oo commentiga sheerka iyaa intabaya jumla jumlaha loo siiyo waxaan idin leeyahay go-yaashaana idinka dhammaanin quruxda badan hadhow ha isoo weydiina gabdhaha hadda waxaawaaye waxa dhaafo haleen macno gabdhaha waxay u barteen markii wixii ay dhammaadaan kadib ay kusoo wacayaan ayagana ceeb ma laho waa markii wixii ay soo helaan waaye dhib ma lahan walaashay gacaliso maanta haddaa calaf u yeelan weysa beriyaa calaf u yeelan doontaa insha allah waa kasa ani go-yaashan wa kusoo celceli wa kusoo celceli wa kusoo celceli waayo waan ka hela dooqa dadkana wuu u batay dooqaygana wuu noqday dadkiyaa wada jeclaadeen maadaama la wada jeclaada waa kuwana go-yaasha maalin hore aan keenayeen way soo laaban doonaan insha allah yaa laysu qabanin waa kasa hadde walaalahayga shaqo wacanaa idin leeyahay kool wacanaa idin leeyahay soo dhawaada qalbi furan gacmo furan kusoo dhawaada hahey umaalmaa gabri kaama sarraysa adi haas dimarin aan ku leeyahay
adiga ha isdib marinin hor u soco wax kaa qurux badan inuu magaalka jira haba iska dhigin aan ku dhaw waligaa wax walba iska dhigta adduunku wax joogo dhan ka qurxan tahay iska dhig waayo lixdaad lixaad ilaahay ku siiyey quruxdaas ku siiyey maasha allah waa kaasahe yaa yaa waa ku kaas